kulan wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada bejkeenna youtube-ka oo had iyo jeer aad kala jaanqaadaan warar iyo warbixinna xiiso badan warkaan idiin haynana waxa uu ku saabsan yahay ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia dr abiy axmed oo go'aan kama dambeysa ka gaaray gobolka soomaalidu ay degto ethiopia ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia dr abiy axmed oo shir khaas la yeeshay wasiirada xukuumaddaasi ayaa kala hadlay xiisadda ka taagan dhulka soomaalida ee sii kordhinaysa dhiigga daadanaya ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia abiy axmed ayaa wasiirada xukuumaddaasi hor dhigay sida laga yeeli lahaa xiisadan waxa uuna kala tashaday inay muhiim tahay in arrintan xiisadda dowladda deegaanka soomaalida ethiopia ay xukuumadda u wakiilato xubin ka tirsan wasiirada waxaana la ysku raacay in loo xilsaaro wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka soomaalida ethiopia intaasi kadib wareegta ka soo baxday ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia dor abiy axmed ayaa waxaa golayaasha maamulka soomaalida ethiopia lagu wargeliyey in wixii khuseeya arrimaha maamulka ay kala tashan doonaan wasiirka warfaafinta ee dowladda ethiopia gaar ahaan soomaalida axmed shide golayaasha maamulka ayaa waxaa lagu wargeliyey in muddada lagu guda jiro marxaladda cakiran ay howlaha xiisadda iyo go'aan ka gaaristeeda ay kala xiriiri doonaan wasiir axmed shide oo muddadaasi ka sii howlgeli doona magaalada jigjiga sidoo kaleeto ra'iisul wasaare abiy axmed ayaa golayaashiisa u caddeeyey in wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka soomaalida ethiopia axmed shide uu u taagan yahay booskiisa islamarkaasina ay muhiim tahay in lagu dabafaylo si kastaba haatee arrintale ayaa muujinaysa in dowladda ethiopia ay iska fogeynayso faragelin iyo weliba eedeemo kaga imaanaya dhanka soomaalida ku dhaqan ethiopia intaas ayaan daawadeel kusoo gabagabeynayna warbixinteenu kuga hadlaynay doctor abiy axmed oo go'aan kama dambeysa ka gaaray gobolka soomaalida ee degtay ethiopia daawadaasha ku cusub bejkeena youtube-ka ee caasimada jurnaalna waxaan ka codsanayna inaysan ilmaamin layga subscribe-ka sheerka si wararkeenna iyo warbixinadeenna maalinlaha ah ay ula socdaan.